barnaamijkeenni falanqaynta madaxda dalka ka jirto barnaamijkeenna caawa waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaw Xasan iyo waxqabadkiisii inta sano oo siyaasadda ku soo jiray iyo waxa uu yahay shakhsiyadiisa waa kuma Cali Xasan Cali Gudlaw Xasan ya meel fogo ka taala meediyaha adduunka iyo ayaa meel fogo ka wada kaga taala Cali Gudlaw Xasan odayaal barnaamijkeena caawa waxaan ku soo qaadan doonaa waxqabadka Cali Gudlaw Xasan Cali Gudlaw Xasan waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Gudlaw wuxuu hore u ahaa siyaasi ku soo jiray siyaasadda wuxuuna ka mid ahaa dadkii lugaha u taagay dawladdii TNG da ee lagu soo dhisay magaalada Eldoret ee dalka Kenya asagoo ahaa dadkii ku adkaystay in dawladda la geeyo magaalada Jowhar Cali Gudlaw waa nin nidaam iyo kala dambeyn iyo dawlad jecel waa mas'uul la dhihi karo xilligan wax badan ayuu ka badbaadin karaa Hirshabeellada in badan murugtu ku jiray Hirshabeelle waa maamul cusub oo yar oo dhowaan la dhisay iyadoona uu soo maray arrimo kala gedisan oo xasaasiya waxaase la dhihi karaa waa shaqsiga maanta ka badbaadin kara maadaama uu yahay siyaasi degan siyaasi aqoon leh siyaasi in badan deegaankaas ka soo shaqeynaya wax badanna la socdo Cali Gudlaw waxaa la loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle sanadkii hore iyadoona xilliga uu dalka loo dhiibana oo ahaa xilli cakiran oo u baahnaa in wax badan laga qabto Cali Gudlaw ma aha nin seef la booda mana isku dayin in cid kastoo ka hortimaado faartiisa fikirkiisa inuu awood ku maquuniyo Cali Gudlaw waa shaqsiga ku guuleystay in Hirshabeelle dagaal uusan ka dhicin sida qaasatan magaalada Baladweyne hadduu siyaasi degan ahaan lahayn Cali Gudlaw mar hore ayuu Jowhar qalalaas Jowhar iyo Baladweyne colaad ka hori lahaa laakiin taa waxay keentay sabirkiisa deganaantiisa iyo siyaasinimadiisa in uu arrinta dib u dhigo oo magaalada Baladweyne xiisadii ka taagneyna in uu dejiyo ayuu ku guuleystay Cali Gudlaw waa madaxweynaha la dhihi karo xilligan isu keeni karo maamulada kala dega ee kala higsan ee ka tirsanaa Hirshabeelle in muddo ah maamul midaysan aan haysan Cali Gudlaw wuxuu hore u ahaa madaxweyne ku xigeenkii Hirshabeelle asoo lagu xasuusan karo in wax badan uu ka qabtay xilligii oo adkaa ee uu Hirshabeelle ka ahaa madaxda Cali intuu madaxweyne ku xigeenka ahaa wuxuu ku guuleystay inuu biyo xireenka Jowhar iyo Baladweyne xilligii daadadka uu fadhiisto magaalada Baladweyne dadka iyo taakuleentana uu kaga qayb qaato dhibaatadii ka haysatay reer Baladweyne iyo reer Jowhar xilligii fatahaadda webiga waana mas'uulka maanta la dhihi karo waa ninka kaliya wax badan ka qaba kara ama og xilliga murugsan ee heersto Hirshabeelle Cali Gudlaw wuxuu ahaa dadkii ka shaqeeyay in ay doorasho ka dhacdo dalka badbaadiyay inuu Muqdisho oo maalmo noqotay meel halisa oo dagaalo looga baqanayay waa shaqsigii u maryaxaytay oo ka qayb qaatay inaana dagaal ka dhicin arrintana la xaliyo doorashadana in la qabto ku guuleystay asagoo ahaa dadkii isu keenay
madaxdii musharaxiinta iyo maamulkii villa soomaaliya ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ku guuleystay inaanan dagaal ka dhicin magaalada muqdisho sidoo kale beledweyne ayuu ku guuleystay iyadana uu dagaal ka dhicin marka waxaa la dhihi karaa waa nin nabdoon oo nabad ka dhali karo degmooyinka murugsan ee hirshabeelle oo ka tirsan yahay wuxuu ku guuleystay nabadeyntii uu ka sameeyey magaalada warshiiq oo dagaal ba-an uu ka jiri jiro beelo isku ugaarsan iyo cadale oo beelo qaasa isku ugaarsanaya isagoo ku guuleystay inuu gogol u dhigo buddooyina xagga u fadhiyay isu keena beelihii xagga ku tirsan nabad waartana ka dhaliyey ilaa iyo haddana aan wax colaada ahan dib ugu soo noqon. Guudlaw xasan ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqayo golihiisa wasiirada isagoo sida la sheegana ku dhawaaqayo wasiiro taya leh wax ka qaban karo arrimaha hadda taagan ee hirshabeelle oo u baahan wasiiro taya leh oo wax ka qabta arrimaha murugsan ee hirshabeelle ee xilligan ka taagan. Cali Guudlaawe wuxuu kaloo ku guuleystay dibudhiska wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Jowhar iyadoo xilligan maraysa meel wanaagsan oo la dhihi karo way ka qaban kartaa wadooyinkii dhibka iyo halaaga loo soo mari jiray keeni jirtana in baabuur badan ay ku gadootaan. Haddana wadada uu ku guuleystay in uu ka dhaadhiciyo dowladda federaalka Soomaaliya in degdeg wax looga qabto wadada, haddana dibudhiskeedina meel fiican uu ka marayo. Cali Guudlaawe siyaasinimadiisu maaha mid hadda uu ku cusub yahay, waa mid uu ku soo jiray muddooyinkii 30 sano ee ugu dambeysay, waxaana uu wax badan ka ogyahay xaaladda murugsan ee ka taagan Hirshabeelle, waana lagu aamini karaa xilligan mas-uul ahaantiisa maadaama uu wax badan ogyahay, wax badan oo wax ka qaban karo. Yahay siyaasi degan, siyaasi aqoon u leh dadka Hirshabeelle, suna keeni karo kana badbaadin karo colaad sokeeya inuu mar kale meesha ka dhacdo. Cali Guudlaawe waa muwaadin la dhihi karo in istaahilo in uu ka noqdo madaxweyne Hirshabeelle, waana guulaha la dhihi karo maanta dibudhisyada ciidanka booliiska iyo ciidamada daraawiishta oo uu dib u habeyn ku sameynayo isagoo sida la sheegana mushaaraadkooda iyo dhaqaalahooda si hoose iyo si dadbanba u gaarsiin doono maadaama loo baahan yahay ciidanku inay helaan dhaqaale ku filan. Cali Guudlaawe oo hadda lagu ammaanay dadaaladiisa uu ka wado oo maamulka Hirshabeelle ayaa la dhihi karaa waa guul u soo hooyatay isaga iyo maamulkiisii dibudhiskiisii. Cali Guudlaawe xasan ayaa looga fadhiyaa 4 sano oo haayo in uu wax badan ka bedelo jawigan uu noqdo jawi barwaaqo iyo jawi hormar, wax badanna maamulkiisa uu qaban doono. Waa madaxweynaha lagu aamini karo maanta in la aaminsan yahay in badanna wax ka qabra isagoo taageero beesha caalamka iyo mid guda iyo mid dibadna haysto la dhihi karo inuu wax badan ka qaban karo. Cali Guudlaawe.